shirsanadeedka tignoolajiyada Muqdisho oo Islaama Soomaali ay ku soo bandhigtay sida loo horumarinayo lacag dhan 5 milyan oo dollar oo lagu maalgeliyay halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Abdirahmaan Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Shirweynaha tignoolajiyada Muqdisho oo ka furmay tiyaatarka qaranka waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Soomaaliya, bangiyada dalka xubno ka tirsan beesha caalamka, ganacsataha halabuuraha dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Furitaanka shirka waxaa khudbado kala duwan ka jeedisay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirweynaha. Madaxa xiriirka guud ee Islaam Soomaali Bank, Saciid Macalin Abuukar oo ka mid ah madaxda shirka ka hadashay, ayaa faahfaahiyay sida loo maareeyay lacag dhan 5 milyan oo dollar oo bangiga hore u ballanqaaday in lagu maalgelin doono halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Hor wuxuu ballanqaaday lacag 5 milyan oo loogu talagalay dadka halabuurka leh Soomaaliyeed oo dhalinyarada khaasatan. Mashruucaas waxaa culaysku noqday adeegii xanuunkii COVID-19 oo safmareenka ahaa ayaa caqabad xoogaa ku noqday. Kadib markii laga wada tashtay shirkadda IRS iyo bangiga oo hawshaas IRS iyo bangiga wada fulinayeen, waxaa bangigu xoogga saaray in xaaladda emergency-ga ama xaaladda degdegta ah keena cudurkaasi xoogga la saaro, iyadoo loo marayo Hormuud Salaam Foundation oo xaaladaas dhinacaas aan xoog badan la geliyo. Waxaa la isla gartay isla markaa in adeegii meesha uu ka ahaa shaqo abuur oo markaa loogu talagalay in dad cusub shaqada loogu abuuro xoogga la geliyo shaqooyinkii hore u jiray ganacsatada yaryarka in xoogga la saaro, oo markaas culays badan kay ku yimid dhinaca inay suuqa ka baxaan oo dadka shaqaynayaba ay shaqadii gabaan. Mashruucaas waxaa xoogga lagu saaray shaqooyinkii hore u jiray maadaama uu yimid xanuunkaas oo bulshada iyo dhaqaalihiiba aanfeeyey. Intaa kadib waxaan halkan ka ballanqaadaynaa oon dib mashruucaynaan dib u dardargeli doono oon xoogga saari doono inuu si saxa u shaqeeyo. Hadda waxay ka bilowday, haddii aan la idmo, inay ka faa'iidaystaan dhalinyaro fara badan, khaasatan mashruucan waxaa loogu talagalana, haddaan dadka dib u xasuusiyo, mashruucan waa mashruuc loogu talagalay dadka dhalinyarada ah ee hal abuurka leh oo aan heli karin awoodda ama shuruudaha faraha badan ee maalgelinta kale leeyihin. Bangigu wuxuu soo sameynayaa waqti badan microfinance ama qardho xasan free microfinance bilaash ah oo si joogto ah mar walba u sameynayay. Waxaan marka halkan ka ballan qaadaynaa mar labaad in adeegii si hufan oo hadda u bilaaban doono haddii aan la idmo. Hadda wixii ka horreeyana aan aad ugu mashquulsaneen COVID-19-kii caqabadii uu keenay iyo ganacsadii hore u jiray, adeeggan wuxuu u bindhan u galay oo u diyaar yahay in hadda hay-adda shirkadda IRS iyo ay ka wada shaqeeyaan Islaam Soomaali Banki, iyagoo loo marayo lagu dhiirigelinayo dadka hal abuurka leh loona fududeynayo maalgelin. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Muqdisho Tech Summit tiimka soo abaabulay, Central Bank of Somalia oo bangiga mashaariic badan kala shaqeeyo, IRS, USAID iyo hay-ado badan oo nagala shaqeeyay mashaariicda aan kor ku sheegnay oo ah dadkii jiray oo dad hore u shaqaysanayay in shaqo loo abuuro. Waxaan rabaa haddii aan la idmo inaan halhayskeenni maantay haddii aan nahay Islaam Soomaali Banki, waad naga helaysaan adeeg bangi oo dhammaystiran. Shirweynahan oo ah sanadle laguna dhiirigelinayo hal abuurka iyo tignoolajiyada ayaa waxaa taabageliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Islaam Soomaali Bank, dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo hay-ado kale. Abdirahmaan Cabdi Cali, Soomaali Cable, Muqdisho.